dowladda Soomaaliyeed inaysan anagana arkoonin ee in dhoolo ay tahay in dhoolo waay in ay leedahay oo dhaay dowladda warkaan aad naxariisadooda algaabadood aan gargaracnayna nolooma ogola cidna ogolma laha waxaad tihiin hore anaga hor leexda qashinaad tihiin aan nala leeyahay anaga ma istaahilna inaan nala dhaho qashinaad tihiin algaabka nooga leexda maanta alxamdulilah iyaga waa ka fiicanna waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan dadka iyaga oo lixaadkooda qaba ayaysan isku taag iyo tabar ahayn bal ka waran adiga oo curyaan ah oo gurguranaya ama salka ku siqaya waa xaalad kale oo u baahan in gunta hoose loo eego waa koox curyaamin ah oo siyaabo kala duwan uga dawarsada wadooyinka Muqdisho qaarkood ayaa waalidiin ah qaarna ma haystaan ubad waana waayeelo aan garab haysanin Qaalib Maxamed Cali waxay isu xilqaantay soo ururinta curyaamintan iyada oo uga gol leh sidii ay u heli lahaayeen daryeel dhinac kasta shilimaad yar oo markaasi ay gacanta ku haysay ayay u qaybisay iyada oo qeyladaan u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha samafalka ganacsatada iyo cid kasta oo wax tari karta curyaamintan waxaan rabay inaan dadkan curyaaminta ah u diro qodob dheer oo codsi ah oo aan ugu codsanayo dowladda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliyeed ay mas-uuliyad ka saaran tahay waxaan codsanayaa dadkan waa dad curyaamin ah ku nool magaalada Muqdisho daafaheeda meel kasto dad oo qaas ah ma ahan dadkan dad oo ku nool kaam waa dad qof kasta guri ka imaaday curyaankana ma yaro cadadkiisa waa dad aad u badan markii lasoo tirkoobo waxaan ka codsanayaa dadkan oo curyaan ah dadka cagaha la dadka cagaha Ilaahay siiyay oo aqliga Ilaahay siiyay oo dowladda ka mid ah inay siiyaan dadkan waxbarasho dadka inay siiyaan dhaqaalo dadka oo shaqeeyo dowladda inta u shaqeysa saaki oo wasaaradaha ka shaqeyso oo shaqaalaha dowladda saaki markii la tirakoobo dad yar maahan waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed inay ku sadaqaystaan $1 waxaan u dirayaa baaqaas waa madaxda ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo sulsaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Baraandir ma ahan mas-uuliyaddu inaan macnaha cid kasta oo Ilaahay qadaro ayaa macnaha ka hadli karto dadkan waxaa Ilaahay isoo qadaray inaan ka hadlo qodobkooda Ilaahay ayaa isoo diray waxaan ka codsanayaa dadkan waa dad baahan bugta badan iyo baahi badan waa la isku nacaa ma ahan maalin kasto inay macnaha $1 iyo $2 waxba uma tarto waxaan ka codsanayaa shaqaalaha dowladda oo Ilaahay lugaha siiyo oo u shaqeeya dowladda inay uga jaraan $1 iyo ganacsatada haddii dadkan inta la isku tago $1 loo jaro oo saaki midkii $10 la siiyo waxbay u gashaa qofka markuu wax u soo dhacayaan iyo markuu eber yahay waa kala dhaantaa marka dadkan haddii saaka $10 ay bishii ku soo dhacdo akoomo loo sameeyo tirkoob dowladda ka qaado guddoomiyaha gobolka Baraandir dadkan intuu aruuriyo u sameeyo xogheen u sameeyo dad soo aruuriyo soo tirkoobo dadkan la isku keeno looga jaro shaqaalaha $1 oo madaxweynaha jaro oo xildhibaan jaro oo isulsaaro jaro oo cid kasta $1 ay jarto waxaan u malaynayaa inaan meel dheer ku gaari karno walaalaheena baahanna aan caawi karno oo nagu hoos nool inaan macnaha anaga nolol macaan ku noolaano ma ahan inay dowladdu nolol macaan ku noolaato xildhibaanada waxaan aaminsanahay saaki inay haystaan dhaqaale aad u badan dhaqaale badan ay helaan guryahooda intii ay ku nool yihiin ayaa iyagana maanta ay rabaan cid kasta nolosha macaan oo ku nooloshahay ayuu walaalkaana rabaa maanta inuu helo horey ayaa sidan oo kale Qaali waxay isu xilqaantay in ay garab istaagto dadka danta yar iyada oo ku dhiirratay in ay tagto xaafadaha ayna ka soo qaado waxyaabo waxtar u leh dadka danta yar dadka curyaaminta oo lixaadkooda uusan dhammaystirneyn ayaan haysanin daryeel noloshooda ah iyo goobo gaar ah oo lagula socdo xaaladahooda sida caafimaadkooda iyo noloshoodaba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan ma aragtay waahidayna ay soo dawoolaan fil walakeysan oo ramadaana lagu rooyaa waxaan haysanno malahan waxaan cun malahan isbitaal dhakhtaran u baahannahay ciyaalka iskuul ma haastaan waxay haastaan malaha dugsiga wax naga dhiibaayo male maama Qaali waxay soo qaban qaabisay maasha allah waa ku qanacsannahay idin kheyr allah siiyo idaacadda shabeellan kheyr allah siiyo warkaan aadna xafiisadooda algaabadood aan gargaracnayna nolooma ogola cidna ogolma laha waxaad tihiin hore anaga hor leexda qashinaad tihiin aan nala leeyahay anaga ma istaahilna inaan nala dhaho qashinaad tihiin algaabka nooga leexda maanta alxamdulilah iyaga waa ka fiicanna ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan irsaaqo lain shakartum la aziidanaka wala inka horta in cadaabi la jadiidan annaga waa ku qanacsannahay wixii nagu dhacay laakiin dowladda soomaaliyeed
إن أحسن أنا جن أركونين إن دولة إيتا إن دولة واي إن دايلر أنا أقول داي دولة دولة إن دلها الله نوكيه زكريا أحمد موسى تي في كشبلة مقدشو.